maamulka degmada Daynil ee gobolka Banaadir ayaa afur sameeyay in ka badan 60 qoys oo ah dadka barakacayaasha ah oo aan heli karin afurka kuwaasoo u badan dad ah haween danyar ah waxaana qoys walba oo kamid ah 60kan qoys uu helay raashin bisil iyo cabitaan ku filan qof sooman gudoomiyaha degmada Daynil Maxamed Abuukar Jaafar ayaa sheegay in afurkan uu yahay mid uu maamulka ugu talagalay inuu kula qaybsado bulshada Soomaaliyeed ee danta yar ee ku nool degmada Daynil wallahi dadka anagu inta kulay tabarteen ay dad u liilito ilaa 50 qoys 60 qoys meelahaas ah ayaan afur gaarsiinay kulay dadka lama kala gaarin laakiin waxaan isku dayaynaa in marba maaragtay inta daran aan afursiin hadii alla anagu maamulka degmada ah ma inta hadda anagu aan sameynayno anaga ka maamul ahaan aan soo xilqaanay waxa gobol aan loo aadnay ama aan hay'ad kale aadna ma jiraan gudoomiyaha degmada Daynil ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyay xaafadaha iyo waxaa kala duwan ee degmada si uu hubiyo xaaladda amni oo ay haystaan bulshada isku socodka dadka iyo gaadiidka xilliyada habeenkii iyo sida ganacsiga xaafadaha uu shaqeeyo isaga oo waqti la qaadanayay meelaha qaar dhalinyarada iyo bulshada xaafadahaasi qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada ayaa ugu mahad celiyay maamulka degmada Daynil dadaalka ay ku bixinayaan hubinta amniga iyo la socodka baahiyaha dadka deegaanka Muxuddin Umar Maxamuud deegaanku waa nabad waxa shabash midna toona ma jiraan waa wax dhibaato midna toona ma jiraan ilaahay waa nooga gargaar waa la isku fiican yahay ilaa habeenkii ilaa xilligan doonan gaarnaa aniga waxa la yiraahdaa nabadoon Cabdulqaadir Jamcaale Cali waxaan kamid ahay odayaasha meeshan jooga ee ayadoo buusho geedaas maaragtay meeshan soo degay haddana jooga ayadoo magaalo Hofiyaala farxadeyda mid horta la koobi kara maahan waa meeshaan oo maaragtay iska cilaan soo degnay oo qof joogta la arkin haddana waxaan joognaa maanta magaalo iyo amni iyo laami ilaahay horta ku mahadinayna waxaan kaloo u mahadinaynaa maaragtay maamulka meesha saan ka dhigay ee soo gaarsiiyay nabadan gudoomiyaha degmada Daynil Maxamed Abuukar Jaafar ayaa beeniyay inay jiraan dhibaatooyin loogu geysto degmada Daynil dad shacab ah taasi oo muddooyinkan ay wadeen warbaahinada qaar waxaana uu dhanka kale u xusay maamulka in uu ka shaqeynayo horumarka bulshada horta wax ka jira ma jiraan shacab lagu dhibaateeyana ma jiraan degmadan anagu waxaan u joognaa waa shacabka in aan dhibaatadana aan ka ilaalino wixii horumar u baahan aan u qabano dhalinyarada hadda ka hadlaysay waa arkay laftirkeygu waan soo gaareen wararkoodu horta ma ahayn wax ka jira shacab banaanka ka yimid amba loogu taga ma ahayn waxaan dhalinyaradii ka shaqeynaysa degmada oo maamulka kamid ahayd sax waxayna ahayd hadana wax ayaga dhexdooda ka dhacay sax ma aha wax shacab hadda banaan jira loogu taga ma ahayn wax cid kale maaragtay lagu sameeyana ma ahayn annaguna raali kama nihin in qof shacab ah lagu sameeyo wax oo xadgudub ah maamulka degmada Daynil ayaa muddooyinkan waday dadaalo uu ku doonayo in uu ku soo celiyo bilicda degmada dib u habeynta uu ku sameynayo wadooyinka degmadaasi Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho